السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا لكولانتي وعن أو ناكسيد دلهان تيمبا كسو دوادا وررك تلفشك عالمي غاي ستار تيفي وإذي كي من إياح حرونتو تلفش كلي مغالة دهار جيسا هدو إيه برهاليكو نقدر وحا ورركا إذن لاسع عدسين إياه أنيقو عبد الرحمن شنبا وزارة عافماتك الصومالي لان إياه كور بحسي حكتي ودن بيسي إدين عافماتك إي صومالي لان gudoomiyaha gobolka awdal ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa sheegay in loo soo jiray waran qabasho ah dibaatooyinka leeg ay keenin karta colaada fadhiga hadii ay sii muddo dheeraato warbixin ayaan arinta idin ka diyaarinay xukuumadda Soomaaliland ayaa joojisay mashruuca baxnaano oo Soomaaliya ay daafurtay qodobada wararka dibadda idinka haynaa waxa kamid ah midiga Yurub ayaa ka hadlay qaybti ay Soomaaliland ku lahayd deeq ay bixisay midiga Yurub oo la sheegay inuu leensaday safiirka midiga Yurub u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya Dawud yal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadii warkeena ugu doorka roonaa imi kiyaha ta ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.